kulow aan daawadayaal halkan waa xarunta wararka telefishiga Star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray amintiidii soo baahay jirnay wararka inaga soo gaaray geeyiga Soomaaliya degto iyo caalamka intiisa kale qodobada aad ku maqli doontaan warkeenan hadduu ay bakar raali noqdo waxa kamida munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa soo baxay musuqmaasuq ay sameeyeen gudiga fataadaha ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale lacag ay lunsadeen warbixin ayaan idinka diyaarinay warkeenan ayaad ku daawan doontaan maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu dayactir ku sameeyay wadooyin muhiim u ah magaalada Bardaale ee gobolka Bay nin u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxa lagu eedeeyay in gaajo darteed uu cunay lacag dhan $120,000 Mareykanka maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera waxa uu dayactir ku sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Berbera akhbaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Mareykanka oo tababarka ka joojinaya ciidamada dalka Sacuudiga inta waxay hayaan qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Star intaanu gudagelin baahinta warkeenna u diyaar garoobay qadar xayeysiisa.